Speed wanaagsan dhamaantiinba taariikhdu waa 7 December sanadka 2023 ku soo dhawaada mar kale iyo baahinteena daqiiqadaha wararka Afrikada barina saacadu waa 8:00 fiidnimo oo go ah qodobadan caawa idin hayo waxa kamid ah xaaladda Puntland oo bariga dhexe ah wax walba way isku qasan yihiin baarlamaanka sanad buu muddo kororsi sameystay si ciidani uu ka soo noqday mowqifkiisa qof iyo codka ahaa مدحوين كوحيين كأحمد كراش وحو تاغير اي موقف كبارلمانكا معارض كوحي ليهين دورشدو وايني سيديد جنوري دعضو ديغان كويسيل وحا لكيني عرور لشيغ ايني هوري الشباب او كهيستين مركي عرور تاسي مغالا دا لكيني هوين كووي مشعردين او فرحد بي موجيين buqdarkeen colaada ka socota nabad baa lagu baaqay deegaanka shabeello dagaal baa ka dhacay maxaa u dambeeyay qaab ku soo dagaalkaasi u dhacay maalin howlgalkeen ma joogsana hal maalin howlgalkeen ma joogso afriilans ah howlgalkeen la taagan yahay deeg waxaan u taagan yahay in aan qawaarijtan fadhiinowey yaal ila dalka ka saarno fadhiinowey yaal safiirkii sagaalad oo ay Soomaaliya Kenya ku yeelato ayaa maanta waraaqiya qoonsiga laga gudoomay turkiga iyo griiga xiriirkoodii ayay soo cishanayaan iyo qodobo kale aan ku bilaabay xaaladda Puntland ayaa cirka isku shareertay waa la sii kala fogaaday inkastoo Saciid Cabdullaahi Maxamed aw Nuur madaxweynaha Puntland uu taageeray mowqifka ah in doorashada sideedii hore dhaqanka iyo caadada waa lagu qabto haddana baarlamaanka maanta wax walba uga sii daray oo muddo kororsi sanad ah sameystay sidaas ayuu ansax ku yahay kuna dhaqal galay maanta waana go'aan gole isagaana doorashada lagu gelayaa shacabka Puntland iyo bulshada waxaan ugu baaqayaa in loo diyaar garoobo doorashada 8 Jeerweli gudigii doorashadana waan ku dhawaaqi doonaa insha Allah Abdullahi Karim go'aanka baarlamaanka uu gaaray waxa taageeray madaxweyne ku xigeenka oo sheegay in baarlamaanka ay sanad sii joogan Januaryna iyaga waa kuwaasi sii joogay ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka xilibanada qaar way diideen go'aankii baarlamaanka maanta uu soo saaray waxaan leenahay waxa baarlamaanka dhacayna sax ma aha aslan ba hadii wax dhacaan laba mid weeye waa in dadku negotiation wada hadal siyaasadeed inta la galo oo darafyada inta soo horfaristaan wax la isla qaato la isla saxiixdo iyo in sharci la aado baarlamaanku wax uu hadda saaka ay saaka yiraahdeen waa ansixin wax sharciya ma aha sharcina ma aha wax dadka ku heshiiyeena ma aha meel ay ka timina lama garanayo ujeedadu waxay ahayd oo kaliya dalkan iyo dadkan annaga si haysaneena annaga runtii taasi nooma cunto taa aanu xildhibaanada nahay dhinaca kale dalada mucaaradka iyo iyagu taagan mowqifkoodii ahaa doorashadu sidii ay ahayd ha ku dhacdo muddo kororsina ma jiro wax walbana waxaa loo qabanayaa lixdii iyo lixdii xildhibaan iyo sidii ay wax ku dooran jireenba arrimahan oo dhan waxay sii murjinayaan xaaladda Puntland oo 8 bilood ay u dambeysay cakirnayd wahagaag magaalada wasiil waxaa la keenay caruur la sheegay inay shabaab muddo dheer ka hor ka haysteen caruurtan markii magaalada la keenay ehelkoodana ay indhaha saareen haweenkii ayaa dabaal dego mashcaradiyay waa kan nin ka warramaya qaabkii markii horeba caruurtan loo ka haystay iyo muddadii ay maqnaayeenba runtii waxaan joognaa maanta degmada wasiil waxaan ku soo dhaweynaa raggii ay afduubka u haysteen qawaarijta sida xaq darrada ah ay uga afduubteen meel u dhow deegaan u dhow degmada wasiil adeer cabdi maxamuud culusow iyo cabdiraxiin maxamed maxamuud iyo cali maxamed maxamuud runtii in ka badan 2 sano ay qawaarijta arxa ka daran leh ay ku haysteen si xaq darro ah afduub ah ay ugu haysteen maxaabiis ahaan uga afduubteen ayagoo gurigoodii iyo naftoodii maalkoodii ku dhex jira ayay xoolahoodii iyo ayagiiba ay isku afduubteen runtii dadkaasi waxay ka koobnaayeen dad 11 qofood ah 5 ka mid ah meeshii ayay ku dhimatay alxamdulillaah waxaa ka soo badbaaday 6 maanta waxaan soo gaaray 3 ka mid ah 3dii kalena meelihii ay bajeelaad ayay ku hareen hadda ay ku sugan yihiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii ayagoo ka muuqato tandarro dhaawac dhibaato duruuf intaba oo hadda ka dheeha kartaan wajiyadooda ilmaha intaas leeg wahagaag colaadda buqdharkeen wax nabada lagama gaarin labada reer ee meeshaasi isku dilaya waa keebla yurur inkastoo baaqyo nabadeed la soo jeediyey
ما أنت قدم بيس أضياش إس إس سي قار كمدة أي فرين تنصادري نوعاش إس إس نهاي عدك سباه وهاتو نبتقلي عنه هينا ويدون كباغنا أبتي عليك رقاتنا دليانا هاي وحنا هينا ولا ليال نبتقليو وحنا هينا درس وناك وحنا هينا إنين أهانا وحين أهان شرني ولا دا ما أنت حقي إن الله جهورنا ينا إنا توتيسان كوريالهان يا كوغالهان أنا وحنا كباغنا باغنا ولد سيدي هربا نوغو باغتري يوغاش هربو هلك كباغي اسمه لغن كباغان مدحوينة يو كباغي تيبان تاديدنا وحقاك ديغان كشبيلو او افرنت اوغو علوس اي هادا شبابك لغو هرفانيو دقال بامان تكدعي قصارانا كدع شي واكن دوران دوبلة او كمي دا دراويش تقل مدوك او كوار رمي دقال كيساكا يا قصاري كدع شي با فرنسا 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 dadku de markii hore wadanka ayaan dad ma joogin de qawaarijti wadanka dadka ka barakeeyeen dadka markaa nibi dhorkan bilow dadku waa soo laabteen shacabka ahaa boqolkii boqolada waa joogan dadku u dirsadeen de dawladda dadka shacabka dadkooda ay kamid yihiin meel ka samayrid ka saada magaalada waa amireen meel ka soo furan kaalis kaar ilaahay waxa ku leeyahay ilaahay anaga dul qaaday qawaarijti anaga dul qaaday dad baan wax ka hel dad baan de waxa boqolkii boqola dadku way yimaadeen ilaahay wadanka roob ka dhigo barwaaqo ka dhigo arday waa u rabsatay marka ma sha Allah dadku dhawn yihiin shacabka wehgak hayga tagina waxa soo socda qodob ku saabsan Giriigi iyo Turkiga muddo dheer kadib xiriirkoodi diblomaasiga soo cishanaya Nairobi maanta waxa waraaqaha safiirnimada looga gudoomay Jibriil Abdulla Wardheere oo ah safiirka cusub ee Soomaaliya Nairobi u fadhin doona wuxuu noqonayaa Jibriil danjiriye sagaalad ee intii Kenya Soomaaliya ay dawladda ahaayeen Soomaaliya u joogi doona dalka Kenya Jibriil markii waraaqaha laga gudoomay wuxuu booqday dhismaha safaaradda Soomaaliya Nairobi waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahadceliyo mas'uuliyadda safaaradda gudahaantiis shaqooyinkii farax badan soo qabteen iyo hawlaha ku soo jirteen aad ugu maasantiin oo qiyaasi kara safaaradda Soomaaliya iyo adeeg bulshada hawl iska dhib badan laakiin u dulqaadateen la shaqeeyeen madaxdi iga horreysay meeshan soo joogtaagan waxaan u mahadcelinayaa shaqadii hore u soo qabteen oo ku maasan yihiin anagana meesha ayaga ay dhiganaan dardar ka sii wadi doonaa hadii Ilaahay raali ka dhigo wehgak Turkiga iyo Giriiga muddaba way isku xumaayeen waa laba wadan oo daris ah xurguf siyaasadeed iyo mid militaryna ay u dhaxeysay muddo dheer hadda labada dowladood waxay go'aamiyeen inay isu soo dhawaadaan xiriirkoodana ay wanaajiyaan Shamis Haaji Xasan Haaruun ayaa faafaynta warkaas ino haysa Taraka Turkiga iyo sidoo kale Griiga ayaa waxa ay wadaan ololay ay dib ugu soo nooleynayaan xiriirkii soo jireenka ahaa ee ka dhaxeeyay labada dal waxa maanta dalkaasi Griiga lagu wadaa inuu gaaro madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan isagoo halkaasina soo dhaweyn diiro loogu sameyn doono sidoo kale waxa uu kulan dacadeed la yeelan doonaa madaxda dalka Griiga kulanka madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu daaran yahay sidii dib loogu soo noolayn lahaa xiriirkii soo jireenka ahaa ee ka dhaxeeyay dalalka Griiga iyo Turkiga waa markii ugu horeysay muddo 6 sano ah kadib uu madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu gaarayo dalka Griiga waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ka wada hadli doonaan isla markaasina ay soo afjari doonaan ayaa waxa ka mid ah dagaal qabow oo u dhaxeeya labada dal kaasoo ku aadanaa arrimaha xuduudaha iyo sidoo kale siyaabaha ay ula dhaqmaan dowladda Griigu muslimiinta laga tirada badan yahay ee dalka Griiga ku nool taasoo ka carooday kal hore Recep Tayyip Erdogan madaxweynaha Turkiga kuwaasoo ka mid ahaa waxyaabihii ay markaasi xurdufu ku dhex maray ama isku qabteen labada dal labada dal ayaa sidoo kale waxay ku maransanaayeen lahaanshiyaha jasiiradaha banaanka ka ah Griiga maadaama labada dal ay xuduud wadaagaan waxaa qayb ka ahaa sidoo kale dadka taariib ahaanta u soo mara Griiga ee ka soo qulquli jiray
dhanka Turkiga taasoo waxyaabihii xoojiyay in xiriirkooda uu xumaado qayb ka ahaa Nasir Chamis daqiiqadii wararka caawa waa naga intaas waad ku maasintiin daawashadeena tabintan tooska ah waxa suurtageliyay Cabdi Fatah Abdulle aniguna Cabdi Rasaaq Atoosh baan ahay idin kara waad ku maasintiin daawashadeena tan iyo kulankeena kan xiga nabadgelyo faa'iidooyinka adeega eBesa send money dirista lacagaha withdraw money fabixida lacagaha airtime top up ku shubashada xirmooyinka ku hadalka eBesa Pay lacag bixinta ama dukaamaysiga loan and savings ama hada iyo kaydka eBesa Global hawladaha eBesa Mastercard virtual Mastercard banking service adeegyada bangiga eBesa goor kasta iyo goob kasta macmi wili hore ma u maqashay applicationka banana pay hadii aadan hore u maqal banana pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta oo ma baahnid inaad xafiis booqatid waxaan ino keentay shirkadda Tawakkal Express oo muddo ku siman 10 sano ka shaqeynaysay nidaamka xawilaada lacagaha haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa banana pay waxa uu ka shaqeeyaa dalka Mareykanka waxaana lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan Soomaaliya iyo Kenya waxa lacagta ku diri kartaa adeegyada mobile-ka gacanta sida Zaad Sahal EFC Plus iyo M-Pesa Kenya waxa sidoo kale ku diri kartaa adeega T-Plus bangiga Soombank iyo xawaaladda Tawakkal Express haddaba ka faa'iideeyso banana pay oo kuu sameysa qiimo dhimis ballaadhan oo ah 20% waxaana lagu adeegayaa qiimo jaban